يا إمام الغيب الأتين يا نبي السلام عليك يا رسول السلام قدد قبن قابضة حسك دلشد حبيب كاني محمد ها نحرسي نبدلي كركي ساعاتي قبل كاني قبلي أيام مانتا ديق حول النور أو سكوكرا قيل يا عري كورة شيء حرومها إذا كا أسلوبتا أما بتشيل كوين إقبلي إذا كا ميناتريكا بوليسكا إيو اللي بحرطة دريال كا عرورتا أقومها إي قبل كا قبلي وحنا كا هاللي ديار قروكا مناسبتا دلشد حبيب كاني محمد ها نحرسي نبدلي كركي ساعاتي أو كوبيغن مالنت بريا هي مناسبة قابطة عيكو قبانيان كده ده قبان قابضة مناسبة سي اي قبل كان قبلي وحنا هذا اللدو دي كمدها بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ما انت او ان شوقنو كوبية طبان كي بشي موليد وعاو عيكو بيغانت هاي موليد كي رسولك عليه الصلاة والسلام وحا انك او قد دي qaban qaabada mawlidka gobolka gabiley ayaa maanta halka waxaan u joognaa in aan qaybino geeli aan ugu tala galay xuska mawlidka naxaalay salaatu wasalaam rasuulka oo ku beegan bari oo isniin hadii la hayraahdo waxa halkan ino jooga maanta aan qaybinaynaa urti mawlidka oo aan ugu tala galay halka aan u qaybino aan siino xariyaha ciidamada oo ay ugu horeeyaan qolada la yiraahdo garanaysa asluufta oo ay ku xigaan qolada booliska iyo militaryga oo ay ku xigaan dhaqtarada way ku xigan agoomo intaas oo aanu gaarsiin doono wixii aan ugu tala galay in lagu xuso xuska rasuulkeena kaleey salaatu wasalaam waxaan kulka u mahadcelinayna dhamaan cidii ka qayb qaadatay ee arrinka ka qayb qaadatay ee adduunka ka qayb qaadatay ee afka ka qayb qaadatay in ilaahay ajirkooda ugu liban laabo oo rasuulkoodii kula xiriiray kaleey salaatu wasalaam waxaan kulka umada reer gabeel gaar ahaan gabeley waxaan u sheegaynaa in xafladii lagu qaban doono barri hadii ilaahay raaxo halka dawladda hoose oo aan umada reer gabeley aan doonayna inay ka soo wada qayb qaataan oo aan farinaa si ay uga soo qayb qaataan xuska mawlidka waxaan kulka farinaa in umada halka kaga soo qayb qaadato habeen dambe miski jaamicayni hadii ilaahay raaxdo ayaan ku qaban doonaa khatinkiina waxaan kulka maanta u joognaa qaybintii awrti aan ugu tala galay mawlidka annagoo guddida ah kolka oo u dhan guddadeedii ururinaysa mawlidka ee ka shaqeynaysay cidii nagala qayb qaadatayna waxaan ilaahay uga rajaynaynaa in ilaahay ajar ka siiyo iyo xasanad in ilaahay ka siiyo in ilaahay rasuulkooda kula xiriiriyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaamu calaa ashrafil anbiyaai walmursaliin sayidina wanabiyina maxamed ibni cabdillaah sala allahu calayhi wasalam wabacd salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaynu u joognaa mawlidkii iyo dabaaldegii iyo farxaddii xabiibka udgoon sallallahu calayhi wasalam ilaahayna waxaa ka rajaynayaa intay shafaacadiisa xagga hore ka gashay allah inaga yeelo intii soo qabanqaabisay iyo intii soo ururisay iyo inta keentay geelal aada iyo aada u qiimaha badle dhabarkayga taagan oo loo qaybinayo ummadda rasuulka rasuulkeennii udgoonaana lagu xusayo dhalashadiisii iyagana waxaan leeyahay jasaakum allahu khayran ilaahay shahar rasuulka idinka abaaliyo waa maalin farxad leh waa maalin aada u qiimo badan aada iyo aada baan u faraxsanahay oo waa xafladaha adduunka tii ugu sarreysay ah ee nebigeenna inta ilaahay sidkiisa neefgeliya ay u dabaaldegeen maalintuu dhashay marka laga reebo shayaadiinta calayhim allacna nacdanaha ku baxda kuwa iyo cidda raacdayba marka ciddii nooca ahaydunba maanta ka madow laakiin muslimiinta iyo muuminiinta xabiibka jacali aada bay u faraxsan yihiin waxaana leeyahay qoladeena reer gabeleyow waa berito waa inoo dabaaldegii nebiga iyo shaaricii iyo xafladihii si buuran oo gobolnimo leh oo bilicsan oo farxadii ku jirto oo udgoon ayn uga soo qayb galo qof walow qof walbana ka soo qayb galo qoladiina saxaafadana waxaan leeyahay hadda waa kaar nebiga lala hortegi doono lagu qaadan doonee si fiican u duuba oo u sii daaya oo u wada xuska dhalashada xabiibkeenni maxamed axaan xariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee hadda waxay xoolo ku wareejin doonaan xarunta agoomaha ee gobolka gabeley guddida ku wareejin doonaa si ay ugu wareejiyaan maamulaha deeqdan xoolaha raxiim allahuma salli calaa sayidina maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam
waxaan maanta ku wareejinaynaa xaruntaagoomaha gebiley ari aan ugu tala galay inay kaga qayb qaataan xafladda mawliidka arigaasi oo soo bixiyeen dad muxsiniinihi dadka muxsiniintana waxaan ilaahay uga baryaynaa iyagoo ugu tala galay xuska dhalashada mawliidka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam in ilaahay ka aqbalo oo rasuulkoodii kula xidhiidhiyo shafaacada rasuulkana inay ilaahay darsi ku helaan oo ay waxa ay la baxeen ee ay ugu tala galeen xuska mawliidka in ilaahay ka aqbalo ayaan iyagana u rajaynaynaa ciddii kale ka qayb qaadastayna waxaan ilaahay uga baryaynaa in ilaahay halkay ka soo bixiyeen wax wanaagsan ugu beddelo caruurta agoonta ahna in ilaahay xoolaha loogu soo deeqay in iyaga ilaahay caafimaad ugu kordhiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin wabacdu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu qaala allahu tacaala waati lqurba xaqahu walmiskiina wabni sabiil qufliyataama halkan waxaan joognaa xaruntii agoomaha guddida qabanqaabada mawliidka nebiga iyo xafladda rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo aynu maanta joogno 11 rabiicul awal barina haddii ilaahay ina gaarsiiyo 12 rabiicul awal ay tahay oo isniin ah oo isla maalintuu dhashay ah sala allahu calayhi wasalam aada iyo aada baan ugu faraxsanahay inaan ugu faraxsanahay dhammaantayaba inay ayaantiina ayaantii ku dhacdo xafladdii iyo dabaaldegii iyo shaaricii digriga nebiga iyo saliga lamadiina beritaynu qaban doonaa halkana maanta xoolihii waan ku qaybinanaa xoolahaan qaybinay intana quna ma aha halkani 4 ayaan keenay adhiya agoomaha oo iyaguna inay dabaaldega rasuulkooga udgoon ka qayb galaanoo nebiga oo ku xasuustaan ayaan u keenay maaha wax siin weyn laakiin geeli baa isna jiray oon soo qaybinay 4 geela oo qaybna iyuu kaa qaybinay qaybna noo hadheen oo iyagana aan gaadhsiin doono magaraasa ciidamada kala duwan sida ay jeesha ciidanka qaranka booliiska agoomaha intaaba xuska dhalashada nebiga iyo dabaaldegiisa iyo hadiyadda rasuulka waan gaadhsiinaynaa ilaahay ka sawaabiyo innagana ha inaga yeelo kuwii shafiicadiisa xagga hore ka gala allah inaga yeelo waxaan isku baraarujinaynaa oon isku tahniyadaynaynaa oon ummadda islaamka oo dhan ugu tahniyaynaa qaar ahaan ummadda reer gebiley aan ugu tahniyaynaa kuwii bixiyey kuwii ka soo qayb qaatay kuwii u dabaaldegay kuwa jecel kuwa u dabaaldegi doona dhammaanteenba shafaacada rasuulka allah inooda gaarsiiyo wadda kale allah inoogu barakeeyo waxaa xunna allah inaga xijaabo cadowgeegana ilaahay ku baabiyo sala allahuma calaa sayidina maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam alxamdulilahi rabbil caalamin assalaamu calaykum waraxmatullah waxaa ku wareysa bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam alxamdulilah ugu horeyn waxaa mahadla ilaahay mar labaad waxaan salaamayaa aanu halkan salaan uga gudbinayaa culimmada qabanqaabada ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku beegan berito waxaanan halkan kaga gudoomaynaa deeqda xoolaha 4 neef oo adhiya oo ay ugu tala galeen caruurta xaruntan ku jirta inay caruurta iyo caruuraha muslimiinta la wadaagaan farxadda berri kuna qadeeyaan waxaan leeyahay jazaakum allahu khayral jazaa ilaahay idinka abaalmariyo idinka iyo muxsiniintii soo dhiibay ee soo bixiyeyba ilaahayna waxaan ka baryaynaa in maalinta maalinteeda uu inoogu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu si kastaba haatee waxaa caalamul islaam oo dhan si weyn loogu dabaaldegayaa isla markaasina loo xusayaa xuska dhalashada xabiibkeennii moxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed juba muuqaal maqalka caalamiga kalsan tv gobolka cagaaran ee gebli